shirkan oo noqon doona mid bilaa ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo xoojin lahaa xogna looga heli lahaa daryeelka dadka nugul ee ku jira kamamka iyo xeryaha qaxoontiga ee magaalada Burco. Kulankan isku xidhaya hay'adaha madaxa bannaan, kuwa maxalliga ah iyo kuwa dowladda, waxaa soo qabanqaabisay hay'adda ARC oo kaashanaysa hay'adda UNHCR. Waxa uu horyaalkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay'adda ARC iyo UNHCR iyagoo faahfaahin ka bixiyay qorshaha kulankan diiradda lagu saarayo daryeelka danyarta barakacayaasha. Ujeeddada maanta isugu nimid waxa weeyaan shir bilo noqon doona oo ka dhici doona gobolkan Togdheer, khaasatan magaalada Burco, oo laga tasho doono arrimaha la xiriira protectionka iyo waxyaalaha kale hoos yimaada humanitarian-kaba. Maanta insha allahu tacala shirkaas inoo furmi doona haddii ilaahay qadaro. ARC runtii oo kaashanaysa hay-adda barakacayaasha qaranka NDRA iyo UNHCR oo ah hay-adda maxaa la yidhaahdaa ee mashruucan aan gacanta ku hayno iyadu maalgelisay, runtii sharaf bay noo tahay. Waxa weeyaan kolley dhammaan dadka ama participant-ka bartan fadhiya waxa is leeyahay waxa weeyaan hay'adihii inta badan gobolka marka laga hadlayo ka shaqeeya madal aynu iskaga weydiino, kaga wada hadalno, kaga tashanno arrimaha runtii la xidhiidha tacadiyadaas waa arrin aad u muhiima guud ahaanna marka laga hadlayo the humanitarian partnerisku shaqooyinka runtii ay tahay ama meelaha ay tahay in ay aada awood oo saaraan waxa ka mid a in ay maxaa la yidhaahdaayey howlaha kala duwan ee ay qabanayaan in ay maxaa la yidhaahdaayey isla socosiiyaan, ka wada tashadaan, ka wada xidhiidhaan. Runtii waa meel ayn u baahannahay ka demagaranaysa humanitarian actress ahaan inaynu runtii kor u qaadno, lamarkaana runtii u taagan sidii loo magaranaysa yareyn lahaa ama loo tirtiri lahaa tacadiyada ka dhanka ah bini aadamka, gaar ahaan qaxoontiga iyo barakacayaasha. Waxaan la yidhaahdo Protection Working Group regionalka uu ka jira xafiiska Hargeysa oo NDRA ayaa jeergareysa, co-chairingkana waxa iska le en UNHCR. Laakiin gobolka Togdheer marka la yimaado waxaa shirka jeergarayn doonaa xafiiska governorka iyo xafiiska NDRA qaybtiisa gobolka Togdheer. Waxaana la shaqayn doontaa hay-adda ARC iyadoo UNHCR kaashanaysa. Ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeyaan in arrimaha protection issueska waddanka ka jira ama tacadiyada hadday yihiin kuwa dadka maxaa la yidhaahdaa infections-ka ku dhacaan, hadday yihiin kuwa caruurta ku dhaca, hadday yihiin kuwa dumarka ku dhaca, waxyaabaha soo dhan mar ayaa laga hadli doonaa. Shirka halkan lagu qabto na lagu fiidgareeyo macluumaadka ka soo baxa shirka bilaha ee Hargeysa lagu qabto. Marka waxaa muhiim ah hay'adaha kasoo qayb galaya wixii macluumaad aad haysaan inaad halkan intaad iskugu timaadaan mar walba aad sheer garaysaan si hadhow toole dadkii dhibaataysna loo ogaado ciday yihiin, meesha dhibaatadu ka dhacday, iyo sidii loo caawin lahaa. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer oo kasoo qayb galay furitaanka kulankaasi, isuduwaha hay-adda barakacayaasha iyo guddoomiye ku-xigeenka heer qaran ee hay-adda barakacayaasha qaranka ee magaceeda loo soo gaabiyo NDRA ayaa iyaguna si qoto dheer uga waramay faa'iidada iyo doorka ay ku leeyihiin kulankan bilaha ah, iyagoo u mahadnaqay hay-adaha iska kaashaday hirgelinta arrintan. Waxay tani ujeedku yahay in laga wada tashado arrimaha bini-aadantinimada ah siba barakacayaasha in laga shaqeeyo oo runtii si xigmadaysan dhibaatada haysata iyo arrimaha haysta wax badan looga qabto. Aad baan ugu faraxsanahay, weliba waxay ku soo beegantay safarkaygii muddada shanta cisha ee soconayay tiimkii ama maxay ahayteena ARC inay u qabato hay-adaha gobolka shaqeeya barnaamijkaas. Runtii aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Run ahaantii kulliyeen dadka barakacayaasha baahiyahooda aad bay u badan yihiin. Waxa weeye waana muhiim in protection la sameeyo si dadkan loo daryeelo, dadkan barakacayaasha ee danyartaa. Haddii aanu nahay maamulka gobolka Togdheer ee qaabilsan hay-adda qaxoontiga barakacayaasha, doorkan aan ku leenahay protectionkana waxaan u baahannahay inaanu ku sameyno waxa weeye update ku sameyno.
أما أي داديان هاي دو إن سي آر يو إن دي آر إيه كاسبو كنا دبس عندنا أشيت كيس نوحوي هون إن لك لو حقاته كل بهاي ذها كشقينا يا أما كو حول أما أو حل سارا سيدي أي دتك وحو قبل هاين قبل كنت تقدر وحا وحا أن أرد كرا أي دي بي دوغو بدن باك شوغا أما كام كوغو بدن وحال كم بيكوية لان حقبت سنادات كا labada 2019 waxa ku yaala in nambarka IDB ga halkan Togdheer uu ka ugu badan yahay gobolada 920276 qoys weeyaan marka individual la yiraahdo waa 403,464 qof marka waa nambar badan runtii ma yara hadii individual la yiraahdo hadii qoys la yiraahdo maxamed mataan gabeelax maxamed mooto TV ga sahan magaalada Burco